taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in gacanta lagu soo dhigay askarka wada tirsan ciidanka dawladda Soomaaliya kuwaas oo maarinimadii shalay ahaa israsaasayn dad ay ku dhinteen ay ku dhaxmartay magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeelada Hoose gaashaan lacad fataax aadan xasan afayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo la hadlay warfidiyeenka ayaa sheegay in xilligan aan la aqbalaynin in la isku dilo aan ooyin qabiil oo laga soo tagay isagoo cadeeyay in baaris lagu bilaabay dadkii ka dambeeyay falkaasi sidoo kale waxa uu sheegay in ragga isku rasaaseeyay magaalada Marka ay hadda ku jiraan xarunta hay'adda dambi baarista ee CID-da dhowaan ay ku wareejinayaan maxkamadda ciidamada qalabka sida si ay u bilowdo dhageysiga maxkamadda intooda ugu dambeyntii gaashaan lacad fataax aadan ayaa waxa uu uga digay ciidamada kala duwan in hubkooda ay u adeegsadaan arrimo la xidhiidha aana qabiil islamarkaana waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in si nabadgelya loogu wada noolaado deegaanka lagu wada nool yahay taas oo uu tilmaamay inay tahay mid muhiimad u leh guud ahaan bulshada Soomaaliyeed cid alla cidi isku dayda inay aana qabiil mise qaab qabiil wax u weerarto waxaa la waafajin doonaa sharciga sida caawaba ay hormuudku u noqdeen maamulka gobolka Shabeelada Hoose ciidankooda wada jira nimankii dambiilayaasha ahaa ee labada dhinacba ay ugu soo simeen xarunta baarista dambiyada gudoomiye waa kaaga mahadcelinaynaa waxaan diyaar ah oo isla caawa soo holgalay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo aan u mahadcelinayaa gudoomiye Shuute iyo tiimkiisa oo iyaguna isla markiiba kiiska baarista ugu dhaqaaqay xeer ilaalintii iyo hoggaanka baarista dambiyada waxaan rajaynayaa inay ku cibro qaataan dadka hadda quriga uu garabka u suran yahay ee raba qaab aana qabiil ama ujeedooyin gurcan inay u isticmaalaan walaale waxaan kaaga digayaa inaad qurigaaga u adeegsato qaab qabiil waxaad u adeegsan kartaa qaab ka wanaagsan oo inaad la shaqayso ciidanka ammaanka uu gudoomiyuhu hormuud u yahay oo garabkayna taagan yahay gobolka Shabeelada Hoosena waxaan rajaynayaa gobolka ugu nabadda badan inuu noqdo sababtoo waa gobol bulsho badan waa gobol wax soo saar leh waa gobol Soomaali ay ku tashato waxaan haddaba u digaynaa dadka quriga uu garabka u suran yahay ee ku foogan inay qaab qabiil ama nooc kale ay u dagaalamaan kuwa cimri qaata kuwa caawa yaala CID sidoo kale waxa uu cadeeyay in xilligan adag loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay ka wada shaqeeyaan nabadda wadajirka iyo wada noolaanshiyaha islamarkaana ay joojiyaan ku mashquulka colaadihii hore ee raagtada ahaa iyo sidoo kale isku dilka aanooyinka qabiil oo uu sheegay inay yihiin kuwa laga dhaxlo dhibaatooyin fara badan idaar osmagane wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV Muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland